madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa shacbiga soomaalilan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambalyeeyey munaasabadda ciidalfidriga awgeed. waxaanu hambalyo dareynaa munaasabadda ciidalfidriga dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda soomaalilan, ilaahay isagaa weynaha naga aqbalo soonkii, salaadii, qur-aankii iyo tahajudkii. Mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ayaa guud ahaanba bulshada islaamka iyo shacbiga soomaalilanba alle uga baryey inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo horumar taama. ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishaa bisheeda inaan barwaaqo taasoo kalea ku gaadhno ummadda islaamka iyo soomaalilanba. ilaahay dembigeena naha dhaafo, dadka muslimiinta wixii dhintay allah u naxariisto, inta dambe allah uga daba naxariisto, dalkeena nabad iyo horumar iyo barwaaq inuu ilaahay ka weydiisanay inuu naga aqbalo. nimcada roobka daceysana ilaahay aan duro lahayn oon dhibaata inoo keenin ilaahay wanaageedna si ha ka dhigo. dalkeenna dal degan oo lagu nabad qabo oo lagu horumaro allah ka dhigo. dadka wixii buka allah shaafiyo, wixii maqan allah soo nabad celiyo, wixii dhibaato ku jira dhibaata allah ka saaro.